gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa warqad ku aadan doorashada soo socota ee sanadka 2020 ilaa 2021 u diray xubnaha beesha caalamka. warqaddan ayaa sidoo kale looga hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. gudoomiye mursal ayaa xusay in sharcigan uu waafaqsan yahay dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, islamarkaasna uu muhiim u yahay doorashada la qabanayo. sidoo kale waxa uu xusay gudoomiyaha golaha shacabka in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigeeda, islamarkaasna aysan jiri doonin wax muddo korsi la yidhaahdo. sharcigan ay ansixiyeen golaha shacabka waxa uu waafaqsan yahay dastuurka, waxaana la filayaa in muwaadiniinta soomaaliyeed ay si toosa usoo doortaan xildhibaanada. waxaan sidoo kale jeclaan lahaa in uu xaqiijiyo in xeerkan doorashada uu noqon doono mid dhaqan gala waqtigiisa sanadka 2020-2021, inkasta oo ay jiraan dhowr arrimood oo weli u baahan iswaafajin siyaasadeed iyo dood dheer oo baarlamaanka ka yeesho, iyaga oo looga doodi doono arrimahaasi fadhiyada golaha shacabka ee soo aadan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xaafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. ugu dambeyn waxa uu carab ku dhuftay gudoomiyuhu in guddiga doorashooyinka qaranka ay haatan wadaan wadatashiyo guud oo ay la yeelanayaan danayaasha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, taas oo looga gol leeyahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala. guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka waxa ay wadatashi ballaaran la yeelan doonaan danayaasha ay quseyso arrimaha Soomaaliya oo ay ku jiraan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna waxay usoo bandhigayaan qaraar soo jeedin kala fadhiga xiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Jubile Bilaa Galmoog TV, Muqdisho.